till I get up. Time is barely on our side. Hadina la kongola da wasida u baahan inaad di kalena waxa waaye. Wa isku day dadaal wa sameeyay. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلوى صاحبة قليقة عمل البيدوني دعالة كجوتان ولكن صاحبكين شعيب عيد باك مانتي يفعلوا قلع إن شاء الله أصلوا عيان ربعين الساس سوق صو بلانت النسودة هدو حانتك دونا قريقة بارلمانك أوبيرهوس إيوه دابق أوغو دير نوروي راديسون بلو تشيه ستان كورنا عيان مغالدة kaso dubi doona hadii inuu soo gasho waxaan idin leeyahay vlogan waa vlog oo wishna vlogyada sidaan rajaynayna insha Allah ama uu noqon doona la soo asho wanaagsan Soomaaliya halda house la city waa meel mall ah ee dukaan madan ku yaalo waxa raadin doona dukaan electronic oo lagu eebiyo ee tripod kiriiska kamerada ee lagu xajiyo stabilizer ka dhigaayo si in kamerada dhaqaaq u yeelan ee marka kii hore aan haasta wiiga halaabay marka kan cusub ayaan rabaa inaan soo iibsado marka mid cusub ayaan rabaa inaan soo iibsado ila soo dhaaf meelahaana la isoo tilmaamay in laga helayo dukaanka electronic ee meelahaana fiiriyo way garan lahaada si aan u ogaado dukaankaas waayo muhiim ay tahay kamerada saamu hay karo culus tahay wax yar culus noqonaysa marka taasan raadinayo dukaanka intii laga helaa meeshaan waa ku wareero wala meel aan garanayn dibkeeda leedahay wala qofina hadana weydiiyo waa fa isoo tilmaamay in kor laga helaa way badan tahay waya laakiin helto bashto dhan waxa laga yaabaa inay tahay meesha ugu sarreysa weli waa soconaynaa waa raadinaynaa ilaa aan ka helayno haddii aan waynaan qof kale weydiinaynaa waxaan kala samayn karnaa ee weli dukaan dhar lay arkayo ilaa hadda dukaan kale anjil shana dhukura kan finne an electronics boutique Så skulle du ha her på senter, eller Klaus Olsson er rett inn der også til venstre. Ok, lige det der. Klaus Olsson inn til venstre der, ja. Så rett frem, så finner du. Takk. Ok, Bershan, Mara Leir, den kan bli et. Ja, men Edin, den kan bli et. Han gikk ned i det. Ok. dukaankii waa soo galay laakiin ma hayaan qalabka u baahnaa way su'aasha ma shitaagan soo duceeyay in qalabkii laga helo dukaanka wallahi hadii laga waayo wareer dhacayo suugbalniyo meeshaana waxba ka muuqdaan haye tan laabta GoPro waay kaameradeedu ma anfacayso waxa ugu hayaan suugbalanka raadinay jigeey farxad ma ka muuqato tasmaacnaad waxay ka dhigan tahay dukaankii ma hayaan qalabka u baahnaa tahna qad maradada ma ka dhaxbaxay iska dul qaad iska dhig ya hold me close till I get up time is barely on our side ashaan hadig soo dhaxbaxaa waa meesha trainka iyo waxa laga raaco maleena tikidada laga goosta waa meel buuq badan soo tala kaamirada xataa kor u qaadi waa dad leh bismillaah umada tira badan hada wax yar kadib waxaan joognaa insha Allah oo beerahuus oo yaxsadona soo yaalo waa meel yar oo qurux badan marka iyada ayaan tigi doonaa insha Allah xar kadib I don't wanna waste what's left The storms we chase are leading us And love is all we'll ever trust Yeah, no, I don't wanna waste what's left And on we'll go Through the wastelands, through the highways Till my shadow turns to sun rays And on we'll go All right, guys.
Paris hadda waan joogaa oo beero hus gudaha soo galnay meeshan habeenkii siday tahay waa arkaysaan maalintii sidan ayay tahay kulli waa meel qurux badan studio ku fiican tahay baan ma soo degaa maalin walba kaamirada soo qaadan soo dhiga studio ahaan aan soo duubo marka meeshan meel dalxiis ku yimaadiin waayo meel qurxan taariikhdeedana ma aqaano waxaan joognaa opera house waa sidana opera house aanu taala dalxiisayaal badan ayaa jooga dadkan arkaysan oo meesha jooga dhamaantood waxa waa dad oo dalxiisayaal ah ma ahan dad wadanka u dhashay qof kasta marka norwegian kula hadal maashu waxa lagu leeyahay excuse me ha can you ku hadalo ingiriis annagana waxa saga hadalnaa wax yar oo qoto qoto ma fahanteen anyway marka meeshaana joognaa masha Allah waa ka dhamaaneynaa waxaan tageynaa guriga baarlamaanka kadibna dabaqa dheer ee Radisson Blue dushiisa ayaan ka duubaynaa muuqaalka gabagabeyntiisa insha Allah vlogeena maanta inuu nisi soconaya wax yar kanima laba meel aan ho dhiman marka waxaan idin leeyahay la socosho wanaagsan oo kumaasintiin jinaalka soo safar gareysan labada isbuuc ugu dambeeyay jinaalka waxa ku soo biirtay 10,000 oo qof ambaga soo dhawaa meeshaan aan joognaa waxa dhamaalanaa way abanaha meesha meel qurux badan waa sawirra ku galno 1000 sawir waa dhanta infantin ya marka habeen intee sanu noqon waayeen gaarsiina meeshii oo baarlamaanka siyaasi mugdi noqon noqon sax marka meesha gaarina soo bac lan ku jirnaa mana bixiyo kaali jiida shimbirta maxay shimbirta xafadana shimbirta lama marka hadda guys waxa way waqtigi na aamu afka lagu gooyay aamu hadda marka waqtigan kuri lahaynay Radisson Blue kullay waqti dheer aan sugaayo may jaranjar ma koray wishkan qaadana haday kale ila birito walaan si koraa wala si su dheer yahay la fiiri hadii la kongolada waa arkayna hadii kalena hadina la kongolada waa sida u baahan in hadii kalena waxa waaye waa isku day dadaal waa sameeyay adinka dartiin marka waxa waaye waa kaasa guys number few but on the see the horizon